بدر سابكا مقال مدح دقبل كجبيلي محمد عثمان حاتي أحمد أي كلن لقاطي إسكدوياش لما وسارة أكل دونا كاول قال قبل كجبيلي كندي كأوتشتة كلن كاني أي دار نيد إسبرش جود يين لدردر قليو هولها قرنكا يصيدو كله سيدي لوكا وده شقين لها مو تنت قد يدا تريتان كقرنكا تمريد الصومالي لان إحسك مالين تقرن إسديري تمن كمي كلن كاني هو أوربين تدب تشوك هيد أي مركو صيد لذي وحوربين تسي وده تروله اللهي qaar ka mid ah isuduwasha lama wasaarada kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabeelay waxana hadaladoodii ka mid ahaa maanta waa kulan ku horeeyay barasaabka cusub waas barasho iyo isku xogow ragur iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa ADM meeshii lahay ka dhigo ee dhawaa isuduwaya isku xidhan oo kula shaqeyn doona insha Allah Soomaaliland way ka tartaa qodareen baan anigu leeyahay waxaan u qabsan doonaa xaflada ee diin meega insha Allah sidii hore ka balaaran oo ka sal balaaran insha Allah dowladu waxa uu soo dhaweeyay marka hore gobolkii isku duwayaashi tim isku xidhan oo kula shaqeynaya oo diyaar u ah inay hoos u qaran karaan inay kor u qaadaan ee diin meedeeni oo mid waa adarka kuu hore ka duwan la dhiga loo diyaar yahay marka halka iyo laba laabkeedba diyaar ma lahayn baan kuugu sharaxnaa waxa ku dhowaan Epidemia. Anto vai sparasho. Sparashada e tara ha mulana kuso do gobol khagi. Dan sku duwe ashi na hai shalu ni lai ki mahan lai kira jene. Kuo kubu da wai kama hai gwarto wa na kaha de hai. Adam na hai sku duwe ashi gobol kha. Shalu ni lai ki mi dor kena. Ti tu kawar aksan. Ayan do na nai na wabar na hadi lai gado. Wabar sparasho di kubad wai. Si weyn oo macno weyn sameeyay sala weyn oo aan kula shaqeynay ee waxaan isku dayaynaa ay diin may sidii hore ayuu dhici jirtay si kow weyn inaan qaba qaarino oo uga qayb galo oo aan qeyra muujino oo kuran kooda yeelanay isagoo raisi isbarashada ee xafiiska gobolka ahantii istuwayaasha waxaan isku xogoreysanaynay hawl maamuleedkoodii shaqo oo ay u hayaan wasaaradaha ay wakiilka u yihiin gobolkooda uu yahay xudunti ay ku soo xidhanayaan marka run ahaantii in la dardar geliyo hawlihii ay u hayeen wasaaradaha anaguna aan muddo ku monitor gareyno ku kormeerno ayaan doonaynaa marka run ahaantii maanta waanu isxog wareysanay wixii hawl ah ee inoo dambeeya ah ee u baahan in la wax laga qabtana diyaar bay u yihiin anaguna diyaar baan ahayno gobol ahaan dee ku dabagalno oo la shaqeyno oo nan ku ilaalino run ahaantii waxaa jirta iyadana erin mayo lagu soo foole oo u baahan iyadana diyaargarowgeeda iyo tabaabashaheeda iyo qorsheheeda iyadana waxaan rajeynaynaa inaynu dhowaan dee gudagelin doono qiyamaha soo socda run ahaantii waxaan iclaamin doonaa maamulka degmada iyo gobolkuba inaan ugu diidnay deeclaamino oo aan degmooyinkii wax odhanna dowladda gaarsiino inshaallaahay inaan noqono tiim oo shaqeeya oo har yaabeen isku xidhan dhinaca nabadgelyada dhinaca horumarka dhinaca shaqada dhinac walbaba in aynu gobolka dee ka hawlgalno oo aynu noqono dad isku xidhan ayaanu maanta dee intaas ku ogoreysanay waayala xaji warbaahinta qaranka magaalada Gabeelay.